halkan oo ah Hargeysa Stadium ayaa maanta waxa ciyaar adag ku dhaxmartay kooxaha u kala ciyaaraya labada gobol ee Gabila iyo sidoo kale Murad Sheekh. Waxana ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha ciyaaraha arrimaha gudaha, wasiirka xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, xogeyaha gobolka iyo waliba sidoo kale bada saabka gobolka Murad Sheekh. Waxana ciyaarta ay ku soo gabagabowday rikoor iyadoo ay guush raacday xulka gobolka Murad Sheekh. waxaan halkan uga hambalyeynayaa dhammaan ciyaartooyga gobolka Murad Sheekh, taageerayaasha, dadweynaha dhammaan reer Murad Sheekh. Waxaanu soo bandhignay ciyaar aad iyo aad u qiimo badan. Waan ku faraxsannahay insha allahu tacaala koobkana saasaan ugu 200 ee mitir, 400, 800 kun iyo 500 iyo 500 ee mitir oo iyagana la guddoonsiiyey jaayisho isugu jira bilado koobab iyo lacagba. Waxa kaloo jirta in maanta oo aynu halkan taagannahay aynu uga mahadnaqayno ciyaaraha kala duwan ee oradada ah ee aynu soo qabannay, in orodyahanka weyn ee Jaamac Karaaciin Jaamac Maxamuud Aadan uu gacan weyn ku lahaa, waayo gacanta weyn ku lahaa waxa weeye ciyaaraha gobollada ee maanta oradada aan soo sheegay kala duwan ka dhacay. Gobol kasta ciyaartoygu ordayay gacan buu ku lahaa uu soo tababaray, isagoo intuu halkan ka kaxeeyey geeyey gobolka Saraar iyo gobolka Togdheer iyo Sheekh oo qaar la geeyey oo inta isagu investmentka iyo dhaqaalaha la barbar taagnaa uu nala sheergareey. Waxaan leeyahay Jaamac, waa ku hambalyeynaynaa, waa waxqabadkii aad ummaddaada iyo waddankaaga ku soo celisay, waa aqoonyahan legend u ah ciyaaraha oo in lagu dayda ay tahay. Guusha ku raacday gobolka Murad Sheekh, waan u mahadnaqayaa dhammaan bahda warbaahinta, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, ciidamada booliiska, taageerayaasha gobollada Gabiil iyo Murad Sheekh iyo ciyaartoydaba waan u mahadnaqayaa. Si guulaba ciyaartii ku dhammaatay, waanu ku faraxsannahay inay si guulo nabadgelyo ku soo dhammaatay. Alxamdulilah, ciidan baa guushii raaci lahayd. Gobolka Murad Sheekh ayay guushu raacday oo u soo baxay finalka. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta gobolka Gabiilay oo ugu horreeya bada saabku ciyaartii. Waxaan ku weydiisanayaa aad iyo aad dadweynaha Soomaaliland ugu sheego ciyaaruhu inaanay ahayn reero, in reer lagu eedeeyana inaanay ahayn shalayto. Halkan taarbuunka oo dhan wuu buuxay. Taarbuunka wax rabshaday kama dhicin. Dadka joogana si wanaagsan bay u joogeen. Dadka xaafadan iyo degaanka deganna si wanaagsan bay u joogeen. Waxa uu rabshadu ahayd ilmada ciyaartooyda laftooda garoonka ku jiray baa qabtay. Marka waxa weeyaan ciyaaraha iyo reernimo way kala reebantay. Haddii ciyaar xumaado ciidanka yar ciyaartooyga xumeeyo in reer loo eedeeyana waa aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay annagu. Haddaan naybaada ciyaaraha uma baahnin. Waxaanu leenahay ciyaaruhu waa ciyaaro ahaan marka koowaad Ilaahay baa mahadnaq, marka labaadna waxa leh xukuumadda maanta talada haysa iyo qarankeena Jamhuuriyadda Soomaaliland guud ahaan oo uu hogaaminayo rugcadaadigeena Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo wasaaradda dhallinyaradii ciyaaraha oo fulinteeda leh. waxa kale oo mahadnaq ballaaran leh laamaha amniga ugu horreeya wasiirka arrimaha gudaha wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud. waxa kale oo mahadnaq ballaaran leh guud ahaan ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan ciidanka booliiska oo hadda habeen u taagan. waxa kale oo mahadnaq ballaaran leh wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta iyo guud ahaan saxaafadda ta madaxa bannaan iyo ta dawliga ah ee hadda habeen u taagan ee aad ka mid tihiin idinka oo horyaala. waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay caawana. waxaa jirta finalkii lagu kala qaadayay kubadda basketballka ee NBA-da gobolka Murad Sheekh iyo gobolka Saaxil. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa guul. taageerayaasha waxaanu leenahay si suuban oo milga iyo sharaf leh oo aan xamaasad, cunfi iyo nacab iyo walaal midna aan lahayn oo ay ku dhahantay si walaaltinimo ah soo dhaweyn iyo milga iyo sharaf inaynu ku qaadno koobka kuna soo dhaweyno. waxaasoo dhan waxaa saldhig u ah aynu ku wada xisaabtamayno ama tiirdhacaad u ah ama muraayad u ah waa amniga, waa nimcada Ilaahayna siiyey amniga aynu ilaashanno. Cabdiraxmaan Yaasiin, British Televisionka Caalamiga, Horyaal TV, Hargeysa.